خصوصا اللي هو وردك دقه هي ممكن اسوق يا شيء ان مدح وين فرماجو او اخبل حيل كقاضي استرئيس الوزاره حسن علي خير اسلام مركز ان سي وين وسو دوي هسا اهات وابا اسيقي سو ابابولي ان حيل كلا قاضي اسلام مركز ان حلف في الصومالي ان شاء الله سيدان هرو شيغنا بموشن كلو لو ديارينيه ايا امين كو فرحي ان رئيس الوزاره خير حيل كلا قاضي هسا اهات ورصافير كسو بحي في الصومالي ايا ايا ايدي هاينا سيدو كلي خدوبا كلو حساسي يور ور وحال شيغيا خليبانو ابابولي موشن كدن احمد حوين فرماجو مدحوينا جمهوريه فدرال كسوماليا مدن محمد عبد الله محمد فرماجو ايا اقبل اي بوانك خليبانو غلها شعبك اي كلسونيده او لابتين رئيس الوزراء حسن علي خير مدحوينها ايا شيغي ان مدنمدا هيئدها دستوريغا اه اي دولتا فدرال كسوماليا غار اهان مرحله دلكا كوجيرو بلس غودنيا واجباتكي سي دستوريغا تخكلنا ينه اوود دستوركا اي غلها شعبك وحو اقبل اي وانك غلها شعبك هدبا ورصحافيد كسو بخي مدحتويدا يا سيده تنو قرنا مدحوينها جمهوريه فدرالك الصوماليه محمد عبد الله فرماجو وحا سو غارتي غوانكا اي خليبانده غولها شعبك عود كلسونيده هي كلا نوقدين حكومه رئيس الوزراء حسن علي خيري مدحوينه و هو مهم و ارتي مدنمده هيئه دستوريغا اهي دوله فدرالك الصوماليه غار اهان مرحله ان كو جيرنو بلسه اسغو غودنيا واجباتكيسه دستوريغا تخكلينيا اود دستوريغا اه غولها شعبك و هو اقبلي غوانكي غولها شعبك فدرالك الصوماليه حساتي هدي ان هلكاسي ان كدح غلنو ور صحافدت كسوبخاي فيلا سوماليا فرماجو اياب ابابولي يي فهد ياسين لبدي حبين او دنبيستان يي ماركي لغا سو نوقدي دوس مريب ايا هلكاسي وخا لا ابابولي ان رئيس الوزراء حسن علي خيري او لا صفتي مامول غوبليده دلك اسلام ماركاسينا او دونيو دورشه خيليغيدو كو دحدو او دورشه دد بنا حسا اهاتي سيدان لبا مر اما سدح مر بركيني هوراي او تبيناي ايا مانتا رومودي asaati aan ku sii noqdo war saxaafadkii kala fogaanshaha hukoomada iyo hay'adaha dastuuriga ah ee sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarkii la sameeyay si taasi loo daba qabto waxaan go'aansaday inaan tixgeliyo codka golaha shacabka oo ah hay'adda aasaaska u ah qaranimadeena ayuu yiri madaxweyne farmaajo madaxweyne farmaajo wuxuu si degdeg ah u soo magacaabayaa ra'iisul wasaare soo dhisa hukoomada dalka ka saarta marxaladda kala guurka ah ee siina xoojisa adeegyada bulshada ee dalka ayaa warbixinta lagu yiri madaxweyne farmaajo wuxuu uga mahadcelinayaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre howl karnimadii uu muujiyay muddadii uu xilka hayay iyo wada shaqeyntii wanaagsaneed ee uu la lahaa hay'adaha dawladda federaalka Soomaaliya isaga oo rajaynaya horumar iyo mustaqbal wanaagsan ayuu rajaynayaa si kastaba haatee madaxweyne farmaajo ayaa ku faraxsan ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo dad aad u fara badan dhunta u galay in uu maanta xilkii ka qaaday isla markaana soo dhaweeyayna sheegayna in uu ra'iisul wasaare cusub soo dhisi doono dhinaca kale warar degdeg ah oo soo daba dhacay hor dhac aan helayno waxa hadda Muqdisho shir uga socda xilibaano ka tirsan golaha shacabka oo abaabul iyo mooshin ay xilka ugu qaadayaan sidoo kale warbixintaasi warbixinadaas oo dhameystiray dib ayaa ka daawan doonta hase ahaatee aan ku hormarno ama aan ku xijinno qodobka ah liiska ra'iisul wasaariyashii xilka laga xayuubiyay 2 December 2013kii ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirton Saacid ayaa baarlamaanka oo ku diirtay kalsoonidii ama ka diirtay kalsoonidii uu ku joogay ee xukuumadiisa December 2014kii ra'iisul wasaare Cabdi Wali Sheikh Ahmed Mahmoud ayaa baarlamaanka ku ka xayuubiyay kalsoonidii oo ku joogay ee xukuumadiisi 25ka bisha 7aad ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayuu baarlamaanka kala laabtay codka kalsoonida isagoo ama asigoo jira doosamareeb si kasaba ha ahaatee xiisadda ayaa la ogeyn isla markaas ina saacadaha soo socda ayaa waxaa hadli doono ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre dhinaca kale gudoomiye Seynab Xaalsey oo isbitaalka la dhigay kadib markii la jiddilay faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa xaaladda caafimaad ee gudoomiyaha degmada Warta Nabada Seynab Maxamuud Warsame Xaabsey oo ciidamo ka tirsan kuwa dawladda ay jiddileen Seynab oo la dhigay mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay inay jirdil xoogan u geysteen ciidamo ilaalada xarunta gobolka Banaadir jirdilka loo geystay gudoomiyaha ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ilaalada iyo ciidamada xarunta dawladda hoose ee Xamar wararka ayaa sheegaya inuu jiro jabniin dhanka feeraha oo gaaray Seynab Xaabsey kadib markii uu qoray ku liif garaacay mid ka mid ah askar ku sugnaa afafka hore ee xarunta maamulka gobolka Banaadir waa meesha gudoomiyaheeda uu joogay maadaama ay tahay gudoomiye degmo weli ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay mas-uuliyiinta gobolka oo ku aadan falkaasi balse ila ku dhow gudoomiye Seynab Xaabsey ayaa sheegaya inay haatan wanaagsan tahay xaaladdeeda si kastaba ha ahaatee gudoomiyaha maamulka degmada Warta Nabada ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiintii ku dhaawacantay qariixii ismiidaaminta ahaa ee sanad ka hor ka dhacay xarunta dawladda hoose ee Xamar oo ku dhintay injineer Yiri Soolaa una xariiste maadaama ay tahay gudoomiyaha degmada Warta Nabada sida ayaa loo jirdilayaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo xilka laga qaaday baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kalsoonidii kala noqotay xiisad xasaasi ayaa baarlamaanka socda dhagax ayaa la isku tuuraya dagaal xoogan ayaa ka dhex socda
Dumiyaha golaha shacabka Maxamed Muuse Sheikh Cabdiraxmaan oo goor dhaweed soo xiray kulanka maanta ee baarlamaanka ayaa shaaciyay in kalsoonidii lala noqday ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre isla markaasina buuqaray hase ahaatee dood xoogan ayaa ka dhalatay. Iminka madaxweyne farmaajo ayaa la sheegay inuu gabi ahaanba aqbalay hase ahaatee wararkan xiga ayaa kusoo tumin doona. Muuse Sheikh Cabdiraxmaan ayaa hadlay kadib buuqharayay kulanka maanta ee golaha shacabka ayaa sheegay in xukuumadda kalsoonida kala noqotay 170 mudane ayna diideen 8 xildhibaan isagoo oo tilmaamay in aysan jirin cid ka aamustay kadib codeyn loo qaaday ama la geliyey. Hase ahaatee wararka kasoo baxay halkaasi ayaa waxaa la leeyahay waa sharci darro. Hase ahaatee arrintani ayaa dhalisay buuq iyo sawaxan aada u fara badan. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay madaxweynaha inuu soo magacaabo ra'iisul wasaarihii cusub ama ra'iisul wasaarihii bedelay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre si dardar loo geliyo howlaha laga sugayo xukuumadda dalka Soomaaliya ugu horreysa doorashada federaalka Soomaaliya. Wararkayna maalmihii u dambeeyay soo saarayna ama shalay wararkii ugu dambeeyay aan soo tabinay ayaa sheegay in olole xooggan ay fila Soomaaliya ka socoto. Madaxweyne farmaajo waa uu iska nacay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Sidoo kale gudoomiye Mursal ayaa ku eedeeyay xukuumadda inay ku fashilantay doorashada 2020-2021 maqaamka Muqdisho iyo dhammaystirka dastuurka ku meelgaarka federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre 4 sano lasoo dhaafay meelaha ayuu iska booli xulfteynayay sida ay horey u baahisay calansida media, waxaa mooshinka si degdeg ah loogu riday xukuumadda gadaalna ka riixaya gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku xigeenkiisa Mr. Muday oo gacan saar xooggan la leh fila Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee lama oga sida ay sharci ku noqon doonto kalsooni kala noqoshada degdega ah ee lagu sameeyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre xilli uu jiro marxalad kala guur ahi. Dhinaca kale, wasiirka amniga oo kasoo horjeestay kalsooni kala noqoshada xukuumadda Qeyre isla markaasina sheegay sharci darro iyo gacantaag bug ah ayaa halkaasi ka dhacday ayuu yiri. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw ayaa si cad uga soo horjeestay go'aankii ay golaha shacabka kalsoonida kala noqdeen xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre, wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha shacabka marka uu soo dhammaaday kulankii baarlamaanka ayaa sheegay in gudoonka golaha ay shirqooleen xildhibaanada maadaama ajandaha kalsooni laga noqoshada aysan ogeyn uu ahaa ka doodista arrimaha doorashooyinka qaranka. Islaaw wuxuu sidoo kale sheegay inay xalayto heleen in gudoonka golaha shacabka ay ku mashquulsan yihiin sidii ay u ridi lahaayeen xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre, taasna ay ahayd midda ay u taagnaayeen inay ka doodaan. Wuxuu alla qadaray wax aan sharci ka ahayn adduunyada, ayuu yiri, inuu halkani ka sameeyo. Waxaana caddaynayaa iyadoo aan hal qof doodin xukuumadda mooshin laga keena, wax caddayna lagu helin in la yiraahdo xukuumaddii way dhacday, ayuu yiri wasiir Islaaw isla markaasina ula jeeda sharci darre. Waxa u fiicneyd gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa inay guriga iska fadhiistaan oo ay yiraahdaan xukuumadda way dhacday, ayuu mar kale yiri wasiirka amniga qaranka. Si kastaba, gudoonka baarlamaanka golaha shacabka ayaa sheegay in 170 xildhibaan ay u codeeyeen kalsooni kala noqoshada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee buuqa ayaa iminka sii hareeyay, marxaladu waa ay kacsan tahay. Fadlan nala joog.